بسم الله الرحمن الرحيم. دي لا يرهدو ما انت تاريخ دو تهي سيالي يطبنكي بشي يطبع الله بادكم يسديد يطبنك وحان شاء الله ينان ماشي انكو سوق البيو تحيير ومقي عيد اللي يرهدو دمع عرمو وان ربينا كعب برو ujeedada oromada iyo dadkan Soomaaliyeed oo aan dareen ki looga bartay ama ay u dhasheen aanu maanta ka muuqan ayagoo oromada dadkii soo laayay haddana damacoodu yahaynayba la wareegan wadankii kuna soo dilay kuwii la dariska ahaa oo ku soo dhaqdhaqmay iyada kilinkeeda kilinka oromadu ay ku leedahay dalka Itoobiya oo isku kelinayeen soo laysa inay haddana imaanayaan Soomaaliya lagu soo dhaweynay. Tixdan oon marka hore ku halqabsaday aan ku sheegay nin yar oo la yiraahdo Nageeye Cali Khaliif oo aan jeclahay aragtidiisa iyo sida uu u dhigo uga hadlo arrinta Soomaaliya. Waxay oranaysaa tixdan damac oromo murti dahaba suugaan dawo ah oo qalbiga deeqda oo danaha Soomaaliyeed looga rogo daaha maduulihii Nageeye beeberiyadan doobiga u siday marba meel dalooshay oo bulshada marba meel dalooshay bulshada dacar la siinayo dariiq halis ah oo lagu socdo bawdaya yiraahda dareenkayga iyo kiisu waa ul iyo diirkeed hadba nabar damqanayoon rabo waran ku dooxa da'dii iga yareed weeye oo waan ku diirsaday duca waalidkii ruu qabaa duca waalidkii inuu qabo yaan cidina diidayn dunjigeeda Soomaali baa loo dan leeyahay hal diin iyo af bay leedahay iyo weliba deegaan dusha midabka iyo dhaqanka baan kala duunaanay daarood iyo hawiye iyo dir iyo magacyo deel qaafil oo dilay hankood iyo qabka loogu dawgalay nin xun iyo dullaal baa bulshada daayacoo hoday markii la isu diray oo iyada la isu dacareeyey kuwii dunida ugu liitay baa soo damaaciyey oo dilay duqey iyo caruur aan ka qabin day naftaynuna danguud waardiyaha inay dultaagnaato oo dabinka dhagartiyo warmaha nacab ku deelaystay uga diga bulshadu waa dareen laygu daabacay durbaankayga dhiilada wata iyo dananka suugaanta dhawan qaylo dheer aan mar qura dunida gaarsiiyo doqon uruday oo moog wax jiray aan dareen geliyo kala daadsanaan baahsan iyo daayac baa jira soomaalida Itoobiya degtay daa'im ku abuuray xadka dacalka dheer oromaday daris wadaagaan doolow iyo wajeer iyo ilaa sabada diimoole degmada Nageeyle iyo bulshadu dacal kastay taallo baabili dusheed iyo ilaa daaqalkii adari deegaanka harar qoloji iyo beerihii dalaga soomaalidii daadsanayd baa dareen galay oromadu dadkeennii birbay kala dulboodeen duulaan abaabulan qorshiyo xaaladdaba dheerle dunsiib iyo tirtirid bay wadaan duumaxaaqdagu duqabowday iyo canug yar iyo naagihii dile duunya dhaqatadii baan mid quraacidina daayeyn kumanaan dalaabayso oo dad iyo maal haysan mooyaale iyo dirir dhabe yaa lagu dabiiba kuwa nacab ku dooxa dhintayoon helin walaal duuga oo dugaagga kaymaha ku jiray uu ku doobinayay dacdarada kuwii dhaawacmay oo duurka weli daadsan kuwa dirirayo ciil cunay oo dibinta ruugaaya waan ehel u diiriyo walaal soo degdega waayey inkastuu dalkii iga fog yahay waan la duubnahay dakanooyinka maqan markaa toos u daba joogto afku deeqa iyo cududa buu daanna dheer yahay aan diro farrin diiran oo nacab ka dooxaysa dugga Cali Sabiix Buurame iyo degalkan Hiiraana daaraha Hargeysa iyo Burca iyo duulka Camar jooga kuwa dega Kismaayo iyo gediyo daaqsintii Mirifle dooxada Nugeel xeebta dheer buurihii dalaga bulshada degil ku nool wabiyada iyo beerihii dalaga daafaha jigjiga kuwa dega iyo Doolla iyo Ceelcad kuwa dega Wajeer Kenya iyo deelashii Adari Ximan iyo Dudada mudug degta oo geela daaqsanaya dadka magaca Soomaali baan baaq u diraya inkastoo dakana hoose iyo daanna nagu raagtay daqarada dhexdeenahi waa dayn walaal qabo wax kaloo ka daran baan arkaa dayina maysaan haddii aad damiir leedihiin waan ka digayaa oramada dadkii laysay oo dunyadii marisay oon habar duqowd oo dhacday culimadii diinka iyo dariska uurka uga jiray axadna dayn weysay oo daashashkoodii gubtiya beerihii dalaga waagii dilaacaba kuwii dhiigga naga daadsay Hargeysiiyo degmada Buurame iyo dooxadii bari kumanaan isdaba joogtaba daaqalka u gala boosaasa dacal iyo ka dacal daafida wadan
daafidaa waran uga badan dadkii kale dhulkii dahabku nooyiil nin soo dilay walaalka berina adig ku dooxaaya diiraad raac qaxootiya haddii aad u darajayso ood meel dejido waa adiga dabar go'aadii waa wixii daraad lagu qabsaday duulkan farastiin oramadu dantay leedahay iyo damaca uurkoodu waa inay dalkoo idil dharaar naga dareershaan waa inay dekedihii iyo furtaan deerahoo idil waa inay degaan ciiddayada kuna dikeeyaan haddaynaan dareen yeelan waa laydin dagayaa haddaynaan dareen yeelan waa laydin dagayaa dammanow ka toos oromo waa cadow dushaadaay afartaa dad bayaanu xurka kaleaan u daadegee soomaalidu dun adag bay lahayd daman colaadeeda hadday dirirsan tahay qaybna uu nacab ku dooxaayo daqarada la gaarsiiyey iyo dhiigga laga daadshay raka dirira oo waxay lahayd soo danaaniya haliyay duugan oo soo baxoon daalin baa jiray ficil ficil iyo dareen bay lahayd hila dabataal dirac iyo nin door bay lahayd diran oon baqin dumar dhiirigeliyay lahayd dumar dhiirigeliyay lahayd maalin dirirayd salaadiin ducaysa iyo duqay talada loo doonto deeqsi iyo tujaar bay lahayd dheefta soo dira dhalin dooxataa bay lahayd goor habeen dubay duulaanka oromada miyaan la isdareensiinin horor iyo dugaag weeye iyo daalim noocule daad soo rugmaday waan biyo wuu dulmarayaa intaysan dalaaqna siin waa inuu shacabku diiraa siday noo dileen waa inaan ula dagaala meeshii dab lagu shidi jiray bay deybu ku hadhaahay waa inaan dadnimadeennii hore dib u midayna waa inaan dadnimadeennii hore dib u midayna waa ruuxaan leeyahay tukaraq baa la isku dilay iyo meel heblaa la isku dilay waxba tari mayse weliba labadan qolee bari iyo waqooyi galbeedu war soomaaliyadii intii kale sabab ha u noqonina oo cadowga soomaali soo dilay ha magan gelinina oo weliba anugu lama hadlay siyaasiyiinta dadka shacabka ee soomaaliyeed waa inay damiirkoodii soo celiyaan iyo dadnimadoodii oromo meeshii lagu arko waa in la xaaqo waa in dalkan ka saaro haddaynaan ka saarin annaga naga saarisa waxaa la yidhi nin baa nin u soo martiyey markaas buu waxay ahayd baan u malaynayaa kolo waddankaa falastiin laa nin yahuudoo guri nin uga deganaa falastiini ah yaa yidhi nin usoo martiyey markaas waa ninkan iiho markiibaa ninkii la hoyday markaasuu subaxdii ka tegey markaasuu duurkii ku soo noqday kii guriga iska lahayo isagu kiio dhar dhaqanaya markaasuu yidhi war maxaa dhacay miyaadan saa ka bexe kor u eega markaasuu yidhi ma anagaad garanaysaa maxaa kaa qaldo war miyaada ninki marta war marti adiga ah adeer taas baan ku soo socota war soomaaliya ka kaca war dadkan walaalaheenu la dilayo aanu haddaan waa inaan garab siino waxaan ku garab siinaynaa kuwa annaga noo yimada oramadaan iska xaaqayna waxaan ku garab siinaynaa waa ku bannaan baxayna waxaan kala hadlaynaa madaxda etoobiya aan kala hadlaynaa madaxda etoobiya ra-iisal wasaarahan la hadlaynaa oromo ah oo dadka soomaalida la-aanayo oromo laynaysa aan ka hadlay hadda meel u dalxiisaya assalaamu calaykum waraxmat